سياسيين تهكم دوبي مدشة وطشقة يتوسين تسومالي لان يحسبية دا معارض كي وعدي ودنيا ايا شير جرا يدو يكو قبتين مقالة دا هرقيسة واحي حكومة دا مدحوين سيلاني يوسو تشيديين انا الى اليس حرية دا يما دحبانان دا ورباهين تكاهو القشة سومالي لان وحا نصيب دراء تاريخ دا سومالي لان صدح يلا واتن سرنضوب مدحوينه لبتشري دود او دلك كسو بحا الباب دا احريو بابئيي أحمد سيران يقول أترى هل تريد صدح دين مدحوين يكون ريم مدينة مبابين والباب ضو محرين أروح النقطة كي أبي أشعب كريس ومالان وهي شخص يقول أنه هو يوسف يو تفكتري سرنتي يوسف حتى من موادنا وقرن كسمالان ميسان كلها نعقون يهانوها من ردتك قرن كبسوها القميب وكمدها مو موتي سمالان أنه رنتي شخصيها si in habeen mudoo inta la xukumo maxuu ahaay laga qariyo qarabisii saxafada iyo shicibka reer Soomaaliland iyo in la dhageysto runtii ma mutiisan geesta kale ee shirkaasi jiraayid waxa ka hadlay gudoomiyaha xigeenka ururka saxafinta Soomaaliland ee Soolja Maxamed Cabdi Curad oo sheegay inay dhalisay yihiin qaabkii uu dhahay xukunkii shalay lagu riday masuuliyiinta wargeyska Hatuf golaha wakiilada ka codsanayna in xildhibaanadu ay xukuumadda ku taba galaan xeerarka lagu tumanayo lagu dhaqmi waayay yaan fulin yaan dhaqan gelin dhowr jeerna baarlamaanka waanu geynay doodayada ku saabsan xeerka la dhaqan geliyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Buure ma waxa loo sheegay inaanu arag ba xeerka xataa faafin laguma sameyn kiis lagu qaaday Buure ma taqanay waxa loo sheegay inaanu arag ba xeerka waxa xeerka ay qaabta u raaciyo xukunkan nin wariyo reer Buure ma anaga koobiyo geynay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal marka waxaan ku codsanaynaa baarlamaanka laftiisa ku daba gala xukuumadda in xeerarka la faafiyo in xeerarku lagu shaqeeyo iyo sababta ay u shaqeyn waayeen wax kasoor Khalid Habsi Kalsan TV Hargeysa